magaalada Buuho la waxaa kulan soo dhaweyn oo loogu sameeyay Dr. Cabdiraxmaan Xasan Siciid isku duwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ee gobolka Buuho oo dhawaan la magacaabay. Kulanka waxaa goob joog ahaa culuma, waxgarad, haween, qaar ka mid ah isku duwayaasha Buuho ee Soomaaliland, baaxadda caafimaadka, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horreyn halka ka hadlay agaasimaha cusbitaalka dhexe ee Buuhoodle. Waxaa hadalkaas kaga dambeeyay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb galay. Ugu dambeyntii, isku duwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ee gobolka Buuhoodle, Dr. Cabdiraxmaan Xasan Siciid, ayaa u mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyay. Waxaan soo dhawow, insha Allah, gacmo furan baan ku wax Allaale wixii horta aan u qayb ahaan ama dadka badankiisa aan wada joogno ee caafimaadka xagga cusbitaalka u badan. Cabdiraxmaan, wax weyn baanu la qabanaynaa insha Allah, waana ku talagalay. Qaybaha kalena insha Allah waa soo dhaweynaynaa, waan ini imanaynaa, waynu wada tashanaynaa. Waanu kaa codsanaa wasaaraddaaduna inay la shaqayso. Waanu cid baa naloo soo magacaabaa. Waa marka la tago wasaaradda unbaa iska daba wareeg bay bilowday. Taa waxaanu leenahay haddaanu bulshada rayidka nahay shacabkii sidaa aanu la shaqeyno deedina la shaqeeyo howlaha u fududeeya wasaaradda. Shaqaduna muhiimkeedu halkaas u yaalla. Taasu waa dardaar wasaaradda caafimaadka kula dardaarmayo. Isaga keligeena maaha isduwayaasha jooga oo dhan baanu rabnaa in nala shaqeeyo ay Soomaaliland la shaqeyso. Waa 10 isduway noo soo magacaabay, mid qureen waxba la qaban mayso. War baasha ama noo soo magacaabina ama wax la qabto la shaqeeya. Dhow deegaanka ku soo dhowow baaxadda caafimaadka adiga oo mas'uula farxad bay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno. Cabdiraxmaan waa nin dhalinyaro ah, waa nin runtii deegaanka wax ku soo bartay, ku dhashay sidii horeba loo sheegay, ilaa heer jaamacadeed kaga baxay. Cabdiraxmaan ha loola shaqeeyo oo si mug iyo miisaan leh ha loola shaqeeyo. Waxaan celinayaa isduwaha cusub oo runtii caqligiisa iyo da'diisu ay kala weyn tahay oon odhan karo waa mahmahdii sumalbaraar kuma jiro. Haddaad garatay maadaamoo biyo la'aani jirto ayaamaha soo dhaweynaynaa. Waa kula shaqeynaynaa nasiibka iyaga anagu inta badan. Adigana waa lagu sugayaa, waa deegaankaagii, waa dalkaagii, magaaladana wax badan iyo deegaankan iyo gobolkan Buuhoodle xuduuddiisu dheer tahay oo fog tahay oo nin dhalinyara aqoonyahana waxgarada sidaa raggiiga horeyba ay sheegeen rag dee kanan kara yoolka iyo hadafka aynu ka leenahay wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka. Waxaan leenahay isduwa soo dhowow, waa kula shaqeynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, si wanaagsan baynu insha allahu tacaala siyaasad ahaan iyo waxa weyaan yool ahaan baynu gaadhi balyo. Waa kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii, qof la soo dhaweynaya ma tihid. Waxaad nasiib u yeelatay magaaladaadii aad ku dhalatay ee aad waxbarashada ku dhammaysatay inaad noqoto shaqaale maanta u shaqeeya gobolkiisa u shaqeeya. Qof meel laga keenay ma tihid. Deegaankaagii iyo magaaladaadii aad wax ku baratay baad u shaqeynaysa, iyo dadkaagii iyo baaxadaadii caafimaadkaadoo ku yimi xirfad ku yimi ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Marka hore waa kugu soo dhaweynaynaa xafladan, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Si wanaagsan sida ugu quruxda badan ee loo shaqeeyana waanu kuula shaqeynaynaa. Tiirka caafimaadka ee Soomaaliland wuxuu yahay dardaarankaasi in wasiir in gobolka Buuhoodle, waxaanu doonaynaa dhakhtarradiisa iyo MCH-kiisu inay u shaqeeyaan sida dhakhtarka laascaanood u shaqeeyo, sida kacerigaaba u shaqeeyo, sida kacaynaba u shaqeeyo, sida kaburca u shaqeeyo. Marka hore isduwaha waan soo dhaweynaynaa, ka isduwa ahaan iyo ka maamul ahaanba gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Layaa magacayga iyo magaca gobolkaba Dr. Baasuke, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhammaan isduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka. Waxaanan ballan qaadayaa insha Allah inaan si wanaagsan oo sharaf leh ula shaqeyno haddii Alla ka dhigo. Caafimaadka gobolka Buuhoodle dabshid waxqabadkiisii iyo agaasimahan cusub haddii bedelkeeda la yiraahdo Xasan isduwaha la isduwaha Cabdiraxmaan Xasan, labadaba kii horena waa sii dhaweyna, kana waa soo dhaweyna. Alxamdulillah, maasha Allah, waxaan leenahay si wacan u shaqee. Idinku mahadcelinayaa saad uga soo qayb gashay xaflada. Insha Allah inaynu midowno oo wixii hore runtii jiray ee ka jiray qaybaha kala duwan ee caafimaadka runtii aynu iska ilowno baa runtii insha Allah rajaynayaa.
runtii waxaan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba wasiirkii Xasan wasiir Xasan Gaafaadi oo runtii mahadsan inta qof mahadsan yahay gartay inaan halkan maanta idinku imaado isookiin magacaabay runtii aad baan mahadcelinayaa wasiirka waad mahadsantay baan leeyahay wasiir inta ka bacdi waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanka gobolka Nuruddin runtii waa nin dhalinyaro runtii ku deesha mudan aqoonyahana runtii dadkuna uu isugu mid yahay xildhibaan waxaan leeyahay adna gobolka ku soo dhowow runtiina waad mahadsantahay boqolkiiba boqol bulshadana waxaan leeyahay insha allah waan la shaqayn doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasaaradaha runtii aan xidh kale nahay haddaan wasaaradda caafimaadka nahay najaa maxamuud salaad telefishanka caalamiga CBA magaalada Buuhoodlo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland